degmada Durruqsi ee gobolka Togdheer taageerayaal aad u tiro badan ayaa u soo baxay soo dhaweynta murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo deegaanada Kormeer ugu kuurgelayo sida ay bulshadu u qaadanayaan kaararka codbixiyaasha doorashooyinka ku tagay dadweynaha degmada ku dhaqan ayaa muujiyay kulmiye iyo deegaankani sida uu taageerada xoogan ugu leeyahay gudoomiyaha degmada Durruqsi Salaadiin Uqaal aqoonyahan xildhibaan Maxamed Cali Xirsi barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan barasaabka gobolka Gabiil ee Xamse Cadu Yuruura wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Cali Dhagoole iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani ayaa la hadlay dadweynaha degmada Durruqsi Muusa aan u fadhinaa. Laba ceyna qarsan mayno. Gaban mayno. Waxaanay xisbiga kulmiyaanuna, xisbiga kulmiye. Ka gudoon kalgacalka iyo muhubada iyo walaaltinimada ay ku hayaan ee ay kaaga muujinayaan halka. Maanta waxa loo socdaa waa kaarka ha la qaato. Kaarka ha la qaato ayaan ku celinay. Waxaan soo maray in 24 goobood baan ilaa saaka soo marnay. Intaaba si fiican oo nabadgelyo ah ayay uga socotay. Reer Durruqsi wax leh hal galgalatay laba ceyda ma qarsan. Garabta soo dhaweyntiini iyo sharaftiini iyo sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad soo abaabusheen dareenkiina, xisbinimadiina, degmanimadiina, qarannimadiina, madaxnimadiina, intaba sidaad noo soo dhaweyseen baad ay ka muuqataa. Aad iyo aadna waa idinku mahadcelinaynaa, soo dhaweyntiina waa idinku mahadcelinaynaa. Anagu ninkaanu wadno ee nala socday maanta na hogaaminaya waa nin Soomaaliland oo dhan caanka, waa nin naftiisa u soo huray dalkan, uguna tala galay sidii saaxiibadii ama reer Durruqsi ahaadaan ama reer Ceergaaba ha ahaadaan ama reer Gabiley ha ahaadaan ama reer Saaxil ha noqdaan, meel alla meeshii saaxiibadii rag badan ay saaxiib ahaayeen oo Soomaalilandi oo caawa inaga hooseeya halkii ay galeen ayuu isaguna ku talagalay inuu u galo sida aynu maanta cisi iyo sharaf iyo maamuus aynu Durruqsi sidaa maanta isugu iman lahayn, aynu isugu soo dhoweyn lahayn. Waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi horta ninkaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay arrinka ceelka Cali Ciise iyo abaarihii ka dhacay degmadan iyo iskuulka Cali Ciise halkaa ka dhisan ee dadka faraha badan ee reer walba ay dhigtaan, intaba dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hoggaankeedu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbigeeduna uu yahay musharaxeeda iyo gudoomiyeedu xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ayaa dee ceelkana dhistay, imikana diyaar u ah inuu dhisto, lacagtiisiina waa lahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshada degmada ku dhaqan ee sida ballaadhan waftigiisa u soo dhaweeyey. Ujeeddada waxay ahayd kaarka ha la qaato inaanu gobol boo marro oo ay dano badan inoogu jiraan oo ay ugu weyn tahay in tirada Soomaaliland la ogaado bal horta intay tahay, waayo dan wuxuu ku dhisan yahay waa dal iyo dad. Marka haddii aan caalamka marka la qorayo bogaagta aan tiradeena la aqoon waxba inaga dhiman. Marka in dadku ay isdiiwaan geliyaan oo marka la garto qof inta qof ee waaweyn ay isdiiwaan gelisay inta yaryar ee carruurtaana waa la garanayaa. Marka kaarka ha la qaato la isku raac waa inoo gudoon. Waa talabaad xisbiyadu marka ay kaarka la qaato dadku waxay haystaan awoodii qaran. Waraaqda kaarkeed maanta qaadanaysaan adigoo Durruqsi jooga oo xoolaaga raacaya waxaad ku bedeli karaysaa madaxweynaha oo waxaad soo saartaa kaadooris.
مرشح مدحوني حسبك كلمية مسبيح عبدي وحاو حلي هبيني ما أبوغضي ديغانك ريحرو إيدو بشد ديغانك سناي وفتيجيس السقي مالا أسود ويين go fagaara ah ayu gudoomiyaha xisbiga kulmiye kala hadlay dadweynaha degmada dadweynaha deegaanka ku dhaqan isagoo uga mahadnaqay sida ay xisbigiisa u soo dhaweeyeen waxaanu ku bogaadiyeen qaataan kaadharka codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland